kadib markii ay soo badatay cabsida soo wajahaysa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool goobaha ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa caruur lagala baxsaday in ay ciidameeyaan ururkaasi waxa ay gaareen qaybo ka mid a gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyeena Cabdiraxmaan Wadani. Caruur tiradooda ay gaarayso 200 ayaa waxa ay ka soo carareen goobo xerooyin oo ay leeyihiin Al-Shabaabka ku sugan deegaano hoostaga degmada Cadalleh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka mid yihiin Buur Dacar, Baqdaad, Daarsalaam, Masaajid Cali Guduud, Maxaasaciid, Wargaadi iyo tuulooyin kale oo ka tirsan degmada Cadalleh ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Caruurta ka soo carartay Al-Shabaabka ayaa waxa hadda ay daadsan yihiin gudaha degmada Cadalle iyo mid ka mid a masaajidda ku yaal degmadaasi oo hooy ahaan ay u degan yihiin, waxaana booqday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hiir Shabeelle, maamulka gobolka iyo mas-uuliinta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Cadalle Muuse Axmed Kaliil ayaa waxa uu ka hadlay tirada caruurta ee gaartay degmada Cadalle islamarkaana ka soo carartay deegaanada ku dhow dhow degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadkan waxaan ka waraynaa ayihiinba dhabtiba dadka ubadkii loo rabay in loo qaado dagaalada, dadkoodii ayaga isma raaci karaan, dadkii meelihii jira ubadkana jidkaa lagu soo diray si loo ammaaneeyo midki midka aqal rano soo wado. Tiradan maalinlaha hadda intaad arkaysiin maalinle waay, haddii intaan degan qaryadan yar aad arkaysiin maalinle intaan kusoo dunto ma sii jiraysa nolosha, waisbarakay masaajiday jirtaan weli waxaa ka badan tirada guryaha ehelka la akashay. Tiradan waa intii masaajidka ku xiraysay hadda sugta gacan dad iyo kuwaan waxay biyahan kuwii u yimaadeen waa tan. Wulid ma jirtaa wax soo gaaray ma jirtaa, waxaa la sheegaynaysa jirin wax soo gaaray. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa bal deeqa bixiyaasha hay-adaha deeqa bixiya laga bilaabo hay-adahaas maamul goboleedkan kan gobolka Shabeelle Dhexe dowladda dhexe arrintan inay aragto wax laga qabto si dadkan loo badbaado. Haddii ay nala arkaan waxaa jirta waxaan ugu baqayaa taliska milatariga Soomaaliya kuwa amison iyo hay-adaha nabadgelyo dhammaanba inay iska sameeyaan badbaado inay sameeyaan dadkan loo badbaado. Markay jidka waxaa laga yaabaa hadda in 100 soo taalo ninkii laga cararaya meesha uu joogo laga dhaqaajiyo, yacni mujtamaca runtii waa sal dheerta meesha. Xildhibaan Cali Saciid Sheekh Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hiir Shabeelle waxa uu dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hiir Shabeelle ka codsaday in caruurta dib u dejin loo sameeyo maadaama ay yihiin caruur ka soo carartay hoygii ay ka deganaayeen tuulooyinka hoostaga degmada Cadalle. Galan male masaajidaas ay isku soo gaabiyaan, masaajidkana waa ogtihiin tan intan la eg masaajidku ma qaadi karayo meel lagu dukanayo hadda inuu beyd isu bedelo. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan in inta loo soo gurmado loo sameeyo dowladda dhexena ugu soo gurmato maamulada kala duwan usoo gurmadaan ay u sameeyaan hoy iyo waxay cunaan iyo mataqaanaa iyagana ay la badbaadiyo amisom iyo dowladda dhexe si ay caruurtaas wax ugu barto deegaankooda in deegaankooda loo nabadeeyo oo deegaankooda inta la tago nabad looga sameeyo. Waxay caruurtu soo bixi maayaan haddii deegaankooda nabad looga dhigo, meeshooda wax ku baranayaan, ehelkoodii meesha ku anfacayaan, dalkoodii dadkooda wax ku anfacayaan, balse haddii la joogi waayo. Maalmihii ay soo dhaafnay ayaa degmada Cadalleh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa gaarayay caruur ka imaanaysa goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, iyadoona caruurtaasi hadda ay daadsan yihiin gudaha degmada Cadalleh. Ma jirto dareel rasmi ah oo ay heleen caruurtaasi. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, degmada Cadalleh ee gobolka Shabeellaha Dhexe.